رئيس وزراء حكومة الصومالي حسن على خير وكسوغن دالك بلجم ايا وحا او لكل مدى جيسا دالك سيا سيدا وكلا سفيرا كسعودة دالك افريكا يغونا كوضا هاللي ارما مهيما سيدا واركاني ومقالة بوصوصان نوغو دياري وريها يوس عبد الشريع رئيس حكومة فدرالك هي الصومالي مدن حسن علي خير يا وفد هوغامينو يو كوسوغان مغالدا براسلس يا دالكا بلجيمكا ايا كولما كلا دوان لا يا شيخ وديا ميدوغا يربوغا بلسان بداها كلومايسيكا يا ريمها غرغاركا رئيس حسن علي خير ايا مالمهن سفر شكون كوجوغي هلكاس اسوغونا سدو كلا كولان مهمه لا قاتاي اديغيسا دالكا بلجيمكا تشارلز ميشيل كولان كلا بدا رئيس الوزراء ايا وها اي كغا هلدين ارمو مهمه او كوسابسان لبدا دولادود سدا خوجينتا خريركا سو جيرينكا هي كدخيا مقدشو يا براسلس وحان لا كولمي رئيس دالكا بلجيمكا waxaan ka wada hadalnay arimo badan oo khuseeya labada dawladood oo ay ka mid tahay xiriirka soo jireenka iyo sidii loo xoojin lahaa iyo yiri Xasan Cali Khayre kulanka raisul khayre uu la qaatay Charles Michel ayuu wuxuu qayb ka ahaa kulamada uu la yeelanayay mas'uuliyiinta midowga Yurub kadib markuu soo idlaaday kulan looga hadlay amaanka iyo hanaanka horumarka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Brussels dhinaca kale wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu la kulmay wakiil ka socday dalalka midowga Afrika oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa arimaha ka mid ah socdaalka ugu dambeyna wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee qaarada Yurub wasaaraha ayaa mas'uuliyiin ka socday qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalalka Yurub kulankan kula yeeshay waxana looga hadlay qodobo u badnaa isxog wareysi iyo sida qurbo joogto ay uga qayb qaadan karaan horumarka ballaaran ee ka socda gudaha Soomaaliya kulamadan intay socdeen mas'uuliyiinta hoggaaminaysa qurbo joogta ayaa wasaaraha ku amaanay dadaalka dawladeed ee ku aadan sidii Soomaaliya u soo ceshan lahayd sharafti iyo karaamadii ay ku lahayd dunida inteeda kale